Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Shirkadan waxay igu dhacday anigoo iskuulka u socdo wuxuuna ku yaalaa Los Angeles. Anigana waxaan ku soo koray meel yiraahda Indiana. Wax dhibaato kama dhici jirin laakiin tuugada ku badnayd. Haddaba qolkan waxaa kula noolahay afar gabdhood oo kale, isla markaana gurigeena wuxuu ku yaalaa meel yaroo jiira ah. Jiiradaasna aad baa looga cabsadaa saa kor u yimaadid. Dabaq saran ku noolnahay. Isla maalintaas waxaan soo aaday xaafaddii aan soo aaday sababtoo ah meel stager raba inaan ka hayso. Isla markaa buuggan soo baxsaday oo heyse igu qoran yihiin, albaabkiina maana xiran. Cabaar kadib albaabka oo laygu soo qaraaca naxdin. Anigana albaabka markaa fiiriyey waxaaba arkaba nin inuu yahay oo iska dhexdhexaada, sidoo kale timaha muusan jiran, surwaali jinsi kabuuna watay. Halow, maxaa u baahan tahay walaal, maxaan ka caawiyaa? Isla markaa jawaab dhan imuusin, ana waxaa isiri kuwa deliveryga qaada miya alaabta. Albaabkii uu soo furay horteydu imaada, ilaa haddadan weli ninkan kamaan shakin. Anigana waxaa islaa ninkan alaab buu ku wadaa, marka waxaan ku yiri alaabta halkaas ii dhig. Laakiin waxaa ogaaday waxba inuusan gacanta ku wadan, laakiin gacanta kale mindi uu ku watay. Mindidaana waxaa lagu jarjaraa boksyada. Marka waxaan ku yiri waryahay maxaa kaa qaldan, may dili rabtaa? Markaasaa wuxuu igu yiri qof yay soco, mindi intuu dhuunta iga saaray. Kadib qolkuu igeliyey, albaabkiina uu xirtay. Anigana waa shakiyey, waxaa isiri sarirtuu igu soo tuuray, war maxaad kaa qaldan wariya, alaabta ma rabtaa inaa iga xadid? Anigana waxaa islaa ninkan hadduu alaab rabaa iska qaato, sababtoo ah naftaada wax ka muhiimsan male. Anigoo meesha fadhiya wuxuu bilaa guriga inuu dabiic dacal uu fifiiriyo. Kadib taleefanka xarigiisu soo qaatay, gacmo iga xirxiray, aaduu iigu dhuujinaya. Marka waxaa islaa ninkan maxaa ka qaldantalo? Isla markaa waxaa isiri xaaladda way ka sii dari kartaa, uu ku afduuban karaa, marka waa inaa wax samaysid. Anigan intaan qeyliyan kala tuuray, anigoo sii ordaya gacanta i qabtay, wuxuu rabay haddana inuu xirxiro. Anigana intaa qeyliyaa fiir ku bilaaba. Haddaba ninkan fiirka markaan kala daalo wuu cabsaday, wuu soo orday dabaqii, si degdeg uga soo orday. Anigana help aan ku hayay waan soo dabagalay. Ninkan deriska maqlay, asagana uu ila soo ceyriyey. Ninkaanu sii ordaayo arkay, isla markaa booliisa u wacnay. Anigana isla markaa waxaan soo aaday xabsiga, saa dacwad ugu furay. Ninkan sawirkiisa la sawiray, TV-ga laga soo daayay Hal Abuur Soomaali. Waxaa la yiri isbuuc kadib ninkan dhab waa la soo qabtay. Gabadha booliiska ah waxay igu tiri ninkan wuxuu rabay xubnaha bini aadanka, khaasatan gabdhaha kelyahooda, inuu ka ganacsado, lacagaana lagu siin jiray. Maalintaa waxay ka dambeysay albaabada waa xiran jiray. Qof walba waxaan kula talin lahaa albaabka, xataa wax yar haddaad doonanaysa albaabka inaad xiratid. Like iyo subscribe saara, aadan u mahadsantiin. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdulaahi, sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa moolkan. Inta badan marka lacag fiican aan ka qaataa, ciyaalka yaryarna waan jeclahay. Santa Claus u labistaa, makeupna waa marsadaa. Maalin maalimaha ka mid ah moolka waxaa igu soo booqatay gabadhaana ujeedid, maasha Allah. Marka inta badan waxaa arkaa gabadhaanoo moolka imaado anigoo alaab gadanayo, sidoo kale waxaa dhashay qoftaan reception-ka fadhido. Haddaba waxaa isku arkaa labadooda mar walba inay isla socdaan, saas darteed waxaa isiri qoftaan gabadheedu weyba u egtahay gabadha iyo hooyadeed lama kala yaqaanaba. Anigana aadi ii jeceshahay, chocolate nanaci wax walbaan siiyaa. Oo yariista, magacaa inaadeer? Magacayga waxaa la yiraahdaa Shamso ama Shaamooye igu wacan asxaabteeda. Waaw, waa magac qatara. Haddaba hooyadaana ka war xaaladeeda, hooyadeed way fiican tahay, waxay itiri filna isla daabanaynaa, Christmaska suu yahay, aadu u fiican yahay. Oo, waxaa u malaynaa Shaamo qurxee waqti fiican inaa qaadatay, sidoo kale Christmasku u fiican yahaa. Laakiin waxaa jiro dhibaato. Maxaa jiro gabadheedii? Wiilaa mar walba i dhibo, xaafadooda markaa aad maraa xataa wuu i dilaa. Inta badan marka shala anigoo gurigooda maraayo, uu dhagax igu soo tuuray, anigan dhulkan ku dhacay, ishaa wax iga gaareen. Marka wiilkaas ma aqaan waxaan ku sameeyay kolley.
أوه جبدي إذا شامو ساز درت مع علامة دا أقول هذا وجهك يباندج ها هذا محاسة ما يويل كاس إيجا علين دونو دم لها أنا جا كعلنا مرول بأنا جا درف كذا أديك مجد أو كريسماس كهدا آمن سنتا وحول بواديار كودي هذا وقت جا بحلا إذا لجاري قيران كورجينا هو إذا دائماتي هو إذا دحالي رادا سينب أوه جبدي إذا شامو باي باي كلن تدن بوحي سلا هذا السنة كدي بحن كسو النقد مالك عيال كان وقت لقاعدنا أي جبدي شاموها أي ما ضي وحيتر أو ساتا سنتا في عنتا وحاهو أرنتا ذا إني أي شقة سمعنا مجد واو قطر وويل كم كداي ويل كيسمان أركين دور بلاط هذا نو في عنتا سنة حتى ما نارك سيدو كلا سنتا وإيد ذا شيء سبت وويل كاس مدبضا إسكول كموسن إيمانين أوكي واد ديار وحبرشاد هذا كورن جوديد الشامو وحبرشاد ويفي عانتاه حتى وحاد قلنا يتحان وحول بيسكونا كسيين لكن لباجرو او لبكو جرم حاواي معالمة دو حاجر تنسكول كينا او اد انو نعبهي مدو كالي مركان كليجي اهيوام كعبسادا واي اريمو حنحون ايقو سميسا سيدو كلا وحاجر معالين اد وحن مروال باساجان وي دباج عانتو ايقتابتا وحاس سمينا ما اقانو marka arintan qarsoodi way qofnaa u sheegay oo ku baray asanta diyaar way aniga gabadhan liirada shaamo aad ugu xaysay muddo badan maana arkin markii dambe gaariyan soo qaatay xaafadoodana ma aqoon instagram kan ka fiiriyay waa arkay xaafadooda ka dimeeshay imaaday lanka inta la dimina sugay markii dambe suunkii xirnaa furay kadib guriga koran ka soo galay isla markaa waxaan ka soo booday meesha dabka lagu daaro hadaba waxa dhacday guriga inaan ku dhax arko wax kale waxaasna waxay ahaayeen wax iga yaab yaron ahaanta inta badan aniga ma jecelay qof binaaadana gurigiisa inaan soo galo laakiin waxa arkaa rumaysan waa nin meesha jiifa arkay markaa waxa isiri TV gana uu daarnaa isla markaas anigana markii dambe ninkii hor imaaday qorta mindi uga qalay inuu qayliyo damcay afka gacanta uga hayay ninka xaasid waa gabadha si xun u dila saas darteed anigana waa qaarijii waa u dhameeyay dhiggiisa igu halaabay laakiin markii dambena uu iga baaba'ay macnaha garka iyo meel walba iga daatay gabadhan shaamo la yiraahdo anigaa dhalay aabbaheeda saxda waa aniga ninkaana gabadha uu iga dilaabo aniga gabadheyda shaamo aadan u jeclahay sidoo kale waqti fiican lama qaadan karo xilliyada Christmaska umbaa is aragnaa macnaha sanad walbo sheekadan meeshaas ku dhamaatay. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always